tusmada ta ku sii dirinida tusmadana waxba daraynino dhibaatada usii maleegin oo dhibaato iyo colada usii abuurina tusma aniga hadda waxaa aaminsantihin tusma inaan isku baabaanay tusma xala ma habe hore isla hadlaynay aniga iyo walaa farxiye cabsiye iyo walaa cid kalood aaminsantihin amaa tuunsantihin inay dhibaatoynayaanna habeen har iyo habeen kama seexanno arrinteeda safiya tusmo annagay walaasheen tahay mar waa dumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad aafaa dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inii taaba wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankii ay ugu horreed soo booqda channelka Farxqaan YouTube, fadlan ma aminaa subscribe-ta noo saarto, siina share garaysto, laagtana aad saabt. Markaad nuxurkaada ka soo boogatana, fadlan ma aminaad commenti caafimaad qaba wixii fikirkaaga aad nagula soo wadaagto. Ayayo, wixii cusub naga warayso waxaad u maqashana ka fiirso. arrintii baraha bulshada haystay maalmihii la soo dhaafay waa safiya tusma farxiya kabayare ayaa sheegtay haba yaraatay inaanay wax xurgufooyada iyo farxiya cabsiiye dhex martay aanay jirin, iyo safiya tusmo toona weliba ay tiri waan la hadlayay walaashay, waxna allaal wax naga dhexeeyaana ma jirto. Bal haddaba aan inii kala buuxa farxiya kabayare iyo hadalladii ay isweydaarsadeen ama laakiin waxay igu kalifay kilib yaraan lay soo diray wiil nin weyn wiil yaana dhihina nin weyn oo soo galay Facebook, anigu Facebook malihiye tala soo jarayaa whatsappka lay soo dhigay oo ma aragtay cod walaashay farxiya cabsiya sidaaya oo dhahaya fiiri ay la dhegaysta farxiya cabsiyasay farxiya kabayar usoo diray. Kabayare ayaad soo wada dhegaysatana farxiya kabayare ayaa sheegtay in kiliib lala wareegayo baraha bulshada, kuwa aasoo dadka lagu majir habaabinayo, kuwaasoo weliba laleeyahay waxa ishaysta ama ay ka dhex taagan tahay farxiya cabsiiye iyo farxiya kabayare. Farxiya kabayare ayaa sheegtay haba yaraatay inaanay jirin wax u dhexeeya labadooda. Haddaba halka ay tii safiya tusmo na waa walaashay, wax allaale wax naga dhexeeyaana ma jirto, caawaan wada hadlin. Wasida iyadu hadalka u dhigtay ee farxiya kabayare ayaa sheegtay dadka ku tiri kuteenta la wareegaya baraha bulshada ee been abuurka wada, iyadoo lagu jiro tobankii dambeeyey bishii khayrka lahayd, weliba tobankii ugu dambeeyey rabadaanta, in Ilaahay laga boqo waxyaabaha ku turi kuteenta ee dadka lala dhex wareegayana in la iska daayo, iyo hadallada been abuurka ee dadka laga sameynayo, iyo weliba fiidiyowyada lasoo jarjarayo ee inta xun lasoo horeysiinayo ama baraha bulshada lala wareegayo. Haddii aan dhammaystiri karin qofku waxa uu yidhi ha soo jarin inta xun. Hadba wasida iyadu hadalka u dhigtay waxa ay sheegtay inaanay safiya tusmo wax xurguufa ama wax xumaana aanay uhayn dhexna ool. Haddaba halka ay sheegtay inaanay iyadana farxiya cabsiiyo wax xurguufa ama wax xumaano ay u haysaa aanay jirin sida hadalka u dhigtay, waxa ay tiri waxaaba iga maslaxaysay ama ay ina soo dhex gashay markii sawirku soo baxay, ama ay sheegtay safiya tusmo inuu ka maqan yahay sawirkaas oo ay lahayd farxiya kabayar, ayaa ay soo wacday sheegtayna inaanay sheekadu halka ay ku damiyaan, weliba aanay waxba u soo jawaabin. Safiya tusmo ay sheegtayna inay dhibaato weyn haysato, weliba farxiya kabayar ayaa caddaysay ama sheegtay inaanay labada qof midna wax xurgufi dhex marin ama aanay waxba u hayn, ay dad walaalaan yihiin. Waxa ay sheegtay inay sheekadan hadda iska dansan tahay balse aanay rabin in ay soo jawaabto, balse dadka qaar ayaa ku qasbay markay aragtay fiidiyogan hadeena lala wareegayo baraha bulshada ee laleeyahay farxiya cabsiiye iyo farxiya kabayar, ayaa haddana ay isu soo dhumay oo weliba baraha bulshada lala wareegayo dad badanna ay siyaabo khaldan u adeegsanayeen. Wasida iyadu farxiya kabayar hadalka u dhigtay, farxiya kabayar ayaa caddaysay ama sheegtay inaanay wax xurgufi labadooda dhex marin, saddexdooduna weliba ay siday hadalka u dhigtay inay yihiin dad walaalaa oo weliba isugu dhowdhow, kuwa aasoo marba wixii soo korna ka wada hadla, aanay jirin wax xumaana oo labadooda ama saddexdooda qof u dhexaysa. Haddaba waxa ay sheegtay dadka fiidiyowyada soo jarjaraya ee sida xun u adeegsanaya ee weliba ku tiri kuteenta isla dhex wareegaya iyo hadallada asal iyo raadka toona lahayn inay Ilaahay ka baqaan, waayo waxaa lagu jiraa bishii cibaadada, bishii khayrka qabtay ee Rabadaan, weliba tobankii ugu fadliga badnaa ee Laylatul Qadriga la raadin jiray ama la dooni jiray ama laga ducaysan jiray Ilaahay. Haddaba waxa ay sheegtay farxiya kabayare in ay dadkaasi Ilaahay ka baqaan, Ilaahayna ka xishoodaan, iyo weliba bini aadanka
weliba waxa ay sheegtay inay bishani taay bishii khayrka qabtay weliba hadalladana loo fiirsado weliba dadka hadallada ku tili ku teenta isla wareegaya kuwaasoo aan saliya raadtoona lahayn inay ilaahay ka baqaan waxyaabaha qaarna ay ka xishoodaan iyo been abuurka ay dadka la dhexmarayaan siday farxiye kabayara hadalka u dhigtay farxiye kabayara ayaa sheegtay inay dadku ku kalifeen inay soo jawaabto weliba ay ka cudur daaratay maan jeclayn bay tiri inaan soo jawaabo laakiin dadka ayaa igu kalifay inaan soo jawaabo weliba waxyaabaha isla dhex wareegayaan ee siyaabaha khaldan ay marba kiliibada usoo jarjarayaan kuwaasoo doonaya waxyaabo khaldan inay dadka ka dhaadhiciyaan haddaba maba jirto bay tiri wax xurgufo saddexdayadana dhexmartay waxaanuna nahay dad walaala oo isku nafa ma jirto bay tiri wax caqabada oo iminka naga dhexaysa caawo ugu dambeeye baanu isla hadlaynay laakiin maba jirto bay tiri wax xurgufe laakiin waxa ay ka cudur daaratay iyo weliba waxa ay sheegtay inaanay jeclaysan inay bisha rabadaan weliba tobanka ugu dambeeya ay soo hadashay ay ku kalifeen dadka qaar xumaanta loogu dawgalay waxay diraan facebook ma isticmaalo laakiin xagga whatsappka ayaa laygu soo diray kiliiba noocaana oo ay laadeen waxay xurgufi dhex martay farxiye cabsiiye iyo farxiye kaba yare haddaba waxa ay sheegtay inaan haba yaraatay hadalladaas kutulikuteenta ee laisla dhex wareegaya aan saliyaraad kutoona lahaan inaanan waxba ka jirin bulshada soomaaliyeedna waxay ugu baaqeen in ay ilaahay ka cabsadaan waxyaabaha qaar ay soo gudbinayaanna ay joojiyaan maadaama lagu jiro tobankii dambe ee rabadaanta haddaba farxiye kabayare ayaa ku soo celcelisay hadalkeeda mar labaad iyo mar saddexaadba inaanay saddexdooda qof midna xurgufi ka dhaxayn wax xumaano ay isu hayaanna aanay jirin walaaltinimo iyo wanaaguun ay ka dhexeeyaan haddaba dadka ayay si adag ula hadashay dadka waxyaabaha khaldan soo fagfagaya ee marba kiliibada soo googoynaya waxa ay kaloo sheegtay kiliibkan inuu ahaa kiliib ay ku wada hadlayeen iyada iyo farxiye cabsiiye iyadoo farxiye cabsiiye ay ku leedahay maadaama ay walaashaa shaacisay inuu sawiradaasi kuwa la haysto uu ka mid yahay inaanay waxba usoo jawaabin arrintan aanay ka hadlin arrintan ay halkaa ku damiso siday farxiye kabayara iyadu hadalka u dhigtay ilaa hadda iyada may soo jawaabin ama hadal lagama hayo farxiye cabsiiye balse iyada ayaa dhammaysay wax walba waxaanay sheegtay inaanay labadooda wax rugufa ama xumaano ay isu haya aanay jirin walaaltinimo iyo wanaag mooyaane halka ay safiya tusmana ku soo dartay iyadana ay caawo isla hadlayeen oo aanay jirin wax xumaano ay isu hayaan wanaag iyo walaaltinimo iyo kalgacayl iyo soomaalinimo iyo weliba xushmad gaar maanta daaba ay tahay gabadh fanka kaga horeysay ama ay ka weyn tahayba ay siyaabo gaara ayaan u tixgeliyaabayt waa safiyo tusme haddaba hadallada isku soo wada duubo hadallada ayaa waxay u dhacayeen inaanay safiyo tusmo iyo weliba farxiye cabsiiye inaanay farxiye kabayare wax xurgufi ama xumaano ay isu hayaan ama dhex martay ama khilaaf soo kala dhexgalay aanay jirin laakiin dadka qaar ayaa iskala wareegayay kuwa xumaatada jecel ay jecel inay dadka ka faafiyaan waxyaaba khaldan kuwaas ayay tidhi ayaa waxyaabaha khaldanna soo jarjaray ama baraha bulshada soo geliyey haddaba waa anigoo muumin aburaas halkan naga daawanaysaana waa halkan youtube kulena farakhaana youtube fadlan waxaan ka codsanna inaad nagu soo biirto haddaad horena